Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena soo dhowaada, waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaahi, anagana sidoo kale waan caafimaad qabaa. Ku soo dhowaada ayaa idin leenahay qabtida School of English. Waxaan halkan ka sii anbaqaadaynaa casharadan imtixaanaha ahayd ee iskuulka qabtida uu idinkuugu talagalay. Casharkan aan qaadanayna maantana waa cashir English ah, waana daily use English sentences. Waa daily use English sentences, waa sentences, waa jumlooyinka Ingiriisiga oo sida maalinlaha ah ama dailyga loo isticmaalo. Halkan waxaa uga hadlaynaa daily use English sentences. Waa sentences, waa jumlada ayaa loo yaqaanaa, waa hadallo isla socdo. Marka waa jumladaha oo sida joogtada ah ee Ingiriiska loogu isticmaalo ama sida maalinlaha loogu isticmaalo ayaan halkan macnaha ku sharxi doonaa maanta insha allah. Fadlan marka daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay aan ku leenahay. Sidoo kale waxaa jira course English ah oo free ah oo iskuulka uu bixiyo. Haddii aad danaynayso, qaybta descriptionka nambarka yaallo, nagala soo xiriir insha allah. Buugta waxaa ku yiri free course, kana free aa ku qaadan doontaa insha allah. Bismillah, marka waxaan leenahay casharka aan sii gudagelaynaa wuxuu leeyahay God bless you, allaha kuu naxariisto. God bless you maxaa waaye? Allaha kuu naxariisto macnaha inaad wax weydiisan rabta ama aad dhacday maxaa leedahay marka allah kuu naxariiste, bal saan xaaladu ma tahay. Okay, follow me isoo raac ama ila tag macnaha. Follow me maxaa waaye? Iraac ila tag. Markaa qofka rabtid inaad dhahdid maxaa leedahay? Follow me iraac ama ila tag, sidaas waaye. Okay, midka ku xiga waxaan leenahay do you need something, do you need anything leh macnaha. Do you need anything, wax ma u baahan tahay. Do you need anything, wax ma u baahan tahay. Waxaad doonaysaa inaad jiraan, tusaale ahaan dukaan aad joogtaa ama meel baad gadaysaa ama makhaayad aad joogtaa ama tusaale ahaan wax walba ay noqoto. Markaa rabtid qofka inaad dhahdid maxaad doonaysaa ama wax maad doonaysaa inaad ku dhahdo, waxaa leedahay do you need anything. Okay, waxaa ku xiga did you get it, ma fahamti. Did you get it, ma fahamti macnaha. Did you get it. Okay, wuxuu leeyahay no I don't want it, maya ma doonaayo. Ma doonaayo markaa rabto inaad ingiriis ku dhahdo maxaa leedahay? No I don't want, maya ma doonaayo. No I don't want. Okay, wuxuu leeyahay sidoo kale can I ask you something, wax ma ku weydiin karaa. Can I ask you something, wax ma ku weydiin karaa. Markaa rabtid inaad dhahdo wax ma ku weydiin karaa maxaa leedahay? Can I ask you something. Okay, sidoo kale waxaa ku xigo see you, waa is arkaynaa. Waa see you maxaa waaye? Mar kale ayaan kulmaynaa, see you, sidaas ayaa laga wadaa see you. Okay, waxaa ku xiga are you done, ma dhammaysay. Tusaale ahaan qofkan shaqo u qabanayay, shaqadii markuu ma dhammaysay iyo inuu dhammayn karanta inaa kale ogaa tarata, waxaa leeda are you done, ma dhammaysay shaqadii. Okay, ma kadhigtay. Okay, waxaa ku xiga see you next time, waqtiga xiga ayaan is arkaynaa. See you next time, waqtiga xiga ayaan is arkaynaa ama waqti kale ayaan is arkaynaa, inta waa dhihi kartaa. Okay, waxaa ku xiga enjoy yourself, ku raaxaysa nafsadaada. Macnaha nafsadaada macnaha feel free waa, tusaale ahaan has martiyeenin camal ay ka dhigantaa. Okay, don't worry, ha welwelin. Don't worry maxaa waaye? Ha welwelin. Don't worry, ha welwelin ayaa laga wadaa. Don't move, haddii lagu dhahna maxaa waaye? Ha dhaqaaqin, waa meesha taaganta ha ka dhaqaaqin. Macnaha don't move. Allow me, ii ogolow. Allow me maxaa waaye? Ii ogolow, ii ogolow. Allow me. Come on, kaale. Come on, kaale. Soo gal macnaha. Come on. Come on markii lagu dhahna maxaa waaye? Kaale waa. I don't agree, kuguma raaci macnaha. I don't agree maxaa waaye? Kuguma raacsani. I don't agree, kuguma raacsani. Okay, qofkan inaad wuxuu fikirkan oo wado ama arintan kuma raacsani soomaali, waxaa leedahay I don't agree, kuguma raacsani. I'm tired, waan daalanahay. I am tired maxaa waaye? Waan daalanahay. Markaa rabti waa daalan inaad dhahdo maxaa leedahay? I'm tired, waan daalanahay, sidaas ay leedahay. Okay, waxaa ku xigo I don't have time, waqti anigu ma haysto. I don't have time, waqti ma haysto wada qofkan. I don't have time, I'm busy, waa mashquulsanahay macnaha. I am busy maxaa waaye? Waa mashquulsanahay, waa mashquulsanahay. Markaa rabti inaad dhahdo maxaa leedahay? I'm busy, waa mashquulsanahay. Okay, waxaa ku xigo I feel much better, waan fiicanahay. Waa aydana I feel much better, waan fiicanahay ama wanaag ayaan dareemayaa. I feel much better.
You are wasting your time. You are wasting waxaa luminaysaa your time. Waqtigaa iska luminaysaa macnaa. You are wasting your time. Waqtigaa iska luminaysaa. Okay, wuxuu ku xiga waxaa ku xiga it is up to you. Adiga ayay ku taallaa. It is up to you maxaa waaye? Adiga ayay ku taallaa. It is up to you. Okay, waxaa ku xiga sidoo kale it is very thoughtful of you. Aad baa u fikir badantaa. Macnaa qof fikir badan baa taa macnaha oo fikiraya. It is very thoughtful of you. It is very thoughtful of you. Aad baa u fikir badan taa. It doesn't matter. Dib malaha. It doesn't matter maxaa lagu daa dib malahan waa iska caadi macnaa it doesn't matter. Come with me nakeen. Come with me maxaa waay nakeen. Come with me nakeen sidaasaa lagu daa nakeen waa israacayna macnaa. Have a good trip safar wanaagsan. Trip safarka ayaa loo yaqaana. Have a good trip maxaa waay safar wanaagsan. Safar wanaagsan sidaasaa lagu daa. Have a good trip. Okay. Sidoo kale waxaa ku xiga I'm sorry waan ka xumahay waa I'm sorry maxaa waay waan ka xumahay I'm sorry waan ka xumahay. Okay, it is none of your business shaqadaada waa. It is none of your business shaqadaada macnaha tusaale ahaan qofkan walax oo adiga iska leedahay ama adiga qabanaysa isaga laakiin uunan shaqo ku lehen oo fanaala soo kale waxaa leedahay it is none of your business shaqadaada maaha. Okay, waxaa ku xiga they like each other wuu is jeer yihiin waa they ayaga like each other maxaa waay wuu is jeer yihiin midba midka kale wuu jeer yahay oo waa dad is jecel they like each other. Okay, you are going too fast. You are going waxaa u socotaa too fast si xuuliya. You are going too fast maxaa laga wadaa waxaa u socotaa si xuuliya ama degdeg ayaa u socotaa. You are going too fast. Okay, waxaa ku xiga I apologize maxaa waaye raalingelin ayaan ka bixinayaa macnaha. I apologize maxaa waaye macnaha feel sorry waan ka xumaa. I apologize marka raalingelin baan ka bixinayaa I apologize. Okay, waxaa ku xiga I admire you waan ku jeclaa ama waan ku rabaa. I admire erega admire maxaa waaye waa rabid. I admire you maxaa waaye waan ku rabaa ama waan ku jeclaa sidaas ayaa macnaha taa. Have a good weekend. Have a good weekend. Good weekend. Weekend ga waxaa lahaa isbuuc dhamaadkiisa marka have a good weekend maxaa waaye weekend macnaha weekend wanaagsan. Have a good day adiga kartaa maalin wanaagsan. Have a good night habeen wanaagsan qofka marka la kala seexanayo kale taas ayaa dhihi karaa. Have a good life macnaha have a good day maalin wanaagsan. Okay, way badanyihin macnaa have a good time waqti wanaagsan. Okay, wax badan baa ku babadani kartaa marka insha allah casharkii aan ugu talagalnay oo ka hadlayay daily use english sentenceska ama sentencesyada sida maalinlaha ingiriiska ama luqad ingiriiska lagu isticmaalo insha allah halkaas inaynu egyihiin intaan casharkan cashirkiisa xiga ku kulmi doono insha allah waxaan idinkaaga talayeynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maalin wanaagsan idinla insha allah.